shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Xudur ee Bakool ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daadad ka dhashay roobab xoogan ee ka da'ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Biyaha na galaayaan wali fadaana inay biyoogasay sahniinka deernaninku difaaca hay'ado samafalku ay ku codsadaan. Waa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Buulaalo ee degmada Xudur ee Bakool ayaa xilligan wajahaya xaalad nololeed, waxa ayna codsanayaan in lala soo gaaro gargaar dhinac walba leh, maadaama ay sheegeen in dhibaato kala kulmeen roobab daadad sababa ay ka da'ay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beerihii ay lahaayeen saameyn ku yeeshay mararka qaarkood. Dhibaatooyinkan haysad may kumad aha biyo buulo hagalaw may ku kooyaana dhiniga tuban hejiya ku kooyaan weerogii hagaadaan si han dareereeyaan xaafadooyga hagalaayaan xaafadooy hoob hagalaan mayla raaisu gudubaayaan beerogii aan gudubaayaan markan beerto markastaba ooga kiigaa si aad wada may koo ka leeday biyoogii yako fadheed walaageega dhanka ka taabaasna ay buuha dhoorgi lama bilood ka taabaasi oo biyo go fadheedan ka ka waay marka saas daraadii una meel ra dhibaatooyinkana haysada may ku mad ahaa san nafsa ahaanba biyo oo markasta noo fadheedo biyo laama noolada korna laakiin biyo giyama iyina biyo oo noo ka hakada beerogi waaragga naxsaday cagaar meel baadan bar dhibasal udaarta cagaarka in meel ku qoysay buulo barbarooniga sarta liimada bisbaaska buuloniga kuraasan oo insheeda biyo korku kooya daadhe hakoy laga gala beero udaarma helaan oo illa weelo meel ka samayno ka adduudan fa la weelan udaara helaan haa beerto ka nagaas uun wala ku helaan kanaasi way saamay walmaha galaan magaalada walmaha galaan hoob muddaad ka soo hay oo illa ay ku injigaa jidatay ku injigaayna way baan la ku yaabay inay walban kooyna ba tan garaasiga qiimihi qaalnagado meshan waay ha qiimaani ka dadka dhaawda maadaama wadanka bu go'doon isku yahay tan hore si go'doon daasa yar la koobsade ee markan ma xal ee islaate walaal ku qabada kor hal badan la leeyta oo la ku qabada kor biheereem ama may ba inta meelo biyo la seel ka baro hal wada lay bu biyo ku hayaa wadadeeda hadii meelo biyo keedin la soo bi ee waliba anfacayaan umada wadanka deegaan anfacayaan biyaha na galaayaan wali fadaana inay biyoogasay sahniinka deernaninku difaaca hay'ado samafalku ay ku codsadaan ee biyoogasay sahniinka deernaninku difaaca teen dhiyaagasay inaninku tali irsaagna ilaahay gabe naxaninku tali irsaagna nasii wal aan wal hirna wal ka jeefana sinsiir dhalmaanyada ku galna wala dambana nasii ya ciidan codsadaan hadii la helo kor ilaahay wal hal kore madii hore buu loo fadheeday hadda magaalada dhanbaaba galaayaan beerogii oo qudaar haye ee magaalada walaayiro nololii ahayti oo beerolay oo soonan hay dhan manka dambooyni lansheh abaara ku dhidi mudo biyo galaayaan fadheedayaan xilligi xilligeetan roobkii hoob li deer biyo imadii ku gaabsadeen xilligi la abuuru fadheetan roob qoy ee biyo waad ka sheene marka meelan dhabaato badan ee qasaar badan la dadkii la hayay ka noolay oo nololiiska saameeyaasi in magaaladii oo iyaba saarnayti qudaartii haa iyo nay beero iyo ee oo dhibaatoon ku kooyti Koonfur Galbeed Soomaaliya waa maamulka inta badan ay ka dhacaan daadad ku keena wabiga Shabeelle iyo roob dabeylo wato oo ka da'a deegaanada maamulkaasi oo aysan jirin cid qorshe looga hortago dhibaatada gaarta dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi daadadkaasi ay ka dhacaan Adi Majid Abdirahman Majid Jire Raadiyaha ETV-ga City magaalada Muqdisho